magalada dhusmareeb ee caasimadda galmudug ayaa lagu wadaa in maalinta bari ah ka furmo shirka u dhaxeeya wax garadka beelihii dhawaan ku dagaalamay deegaanka Laandheer ee wqooyiga gobolka Galgaduud madaxweynaha galmudug axmed abdi kaare qorqor iyo masuuliyiin weheliinaysay oo booqatay deegaanadaasi ayaa dhawaan la kulmay wax garadka beelahaasi iyadoo lagu ballamay in magalada dhusmareeb ay ka dhacdo gogol nabadeed oo lagu soo afjaraayo colaadda beelahaasi dhex martay isla markaana in muddo soo jiitamaysay waxgaradka labada dhinac ayaa aqbalay gogoshaasi iyadoona la isla gartay in magaalada dhusmareeb ee caasimadda galmudug ay ka dhacdo gogoshaas waxgaradka labada dhinac oo fulinaya ballankii ay wada galeen madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari qorqor ayaa maalmo koor soo gaaray caasimadda galmudug ee dhusmareeb sida uu sheegay guddoomiyaha ahna duqa caasimadda galmudug cabdiraxmaan geed qorow oo warbaahinta la hadlay madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari qorqor ayaa shalay kula kulmay waxgaradka labada dhinac magaalada dhusmareeb iyadoona ay qaateen kulan iswareysi ah koor furitaanka shirka sidoo kale kulanka ayaa ahaa mid ku aadan isbarasho iyo wanaag in laga fisho shirka loo madalsan yahay in maalinta berri uu ka furmo dhusmareeb kulanka wuxuu ka dhacay xarunta madaxtooyada galmudug ayaa madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari qorqor waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka u sheegay in galmudug ay wax kasta ku bixinayso sidii colaadaasi loo soo afjari lahaa dagaalkan ka dhacay deegaanka Laandheer ee u dhexeeya Huurshe iyo Xaraale ayaa waxaa ka dhashay khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac kaasoo soo kala gaaray beelihii dagaalamay wiilkaygiiyo hee isoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay aba matayad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSSH